kulanti waan oo wanaagsan oo mar kale barnaamijka telefishinka Soomaali Bantu TV Native Somali TV oo gudaysadaasan studio asiga ku ee dalka Mareykanka barnaamijkan maanta ay siin soo si doonaan oo amqtar America aan isku soo naqasho waan oo wanaagsan dhamaan bulshay meel walba oo caalamka ka shal sugantan aan mayna rabay in asiin ka hambalyo ciid caarafada aniga marka maadaama ku guda jirna may siin leey ciid wanaagsan dhamaan muslimiinta caalamka meel walba ka shal sugan barnaamijkan iyo gudagalana barnaamijkan asiin ka targalin todobaadkan may kamid ee xogo yar waxyaabo badan ta taabadaan ee dadka Soomaali Bantuuda ee siyaasinta een dhaqdhaqaaqyada bariyahan een inta badan ka samuuqdayti een social media iyo waxyaabaha markaas ay isku dhisimi iyo communication la'aanta ama xiriir la'aanta een dadka Soomaali Bantuuda siyaasintiyo iyo may dhahayaan iyo shacabka ayaga marka kursiga ayaga ka metelooyaan xiriir la'aanta ayaga markaas ay ka dhaxayti dhanka warbaahintaba waayo een qofka markii siyaasi ay eedeeda aan ku miimsantay in asaga aan warbaahinta mar walba in asaga far iyo faraanta aadan sidii asaga naftar sheebo muufadis marag ugu qodoto ba dhahayn dadkan insha Allah taala barnaamijkaasi iyo xogo yar hal iyo wala ka taabadaan iyo dib u dhacyaalkii xogo yar inta badan siyaasiyiinta iyo waxyaabaha la iska shalmaan dhaafsanyo iyo waxyaabaha markaasi to aan faa'iidooyinka eedeedna waa muhiim in ay qof walba siyaasi ay iyo eedeed barnaamijka markaasi in saamaxay waan may beel ayna asaga deysado fadlan inta anaga barnaamijka gudagalna may siin ku codsadaan in faafinta ninka dadaalan oo share ka marka meel walba jeetan sidii aan ninka socota mar walba waxyaabaha aniga soo kordhiyo in ama channelka aniga soo galiyo inanka la socotaan aan sidii aad anka faa'iideysto qofka kala asagana marka aan ka xigya asagana anka faa'iideysto waxyaabaha muhiimka ah markaas ay asaga dhaafaan okay barnaamijka aan gudagalno een sidii la socotan een bariyaan baraha socialka media haya inta badan may ka socodaan daabadyaal maamulka Jubbaland markii aniga hal iyo lama ka taabano in wasiirkii een kalumeysiga iyo khayraadka badda ee dalka Soomaaliya een qaasitaan gobolka Jubbaland waa Abbas Ibrahim oo ka magac dheer yahay dhawaan Abbas aan dhahay Colonel Abbas oo lan magacaabi ena wasiirka sayto ayadoona ADAD marka een baraha social media ena muuqonayti in yaani munaasabadooyin kala duwan xafladooyin kala duwan in soo dhaweyn waxaan wanaagsan ena dadkii siyaasintii hore ena hata ena meel ka metelayeen sida ena wasiirkii dhalinyarta iyo ciyaaraha ee dowlad goboleedka Jubbaland waa Usmaan Hussein Haaji Feyruus iyo may kale aragaynay ena xildhibaan Nuur Shambara oo asagana ahaad jiray ena wasiirkii qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee Jubbaland oo hadda ayaa ena xildhibaan kamid ah ena dowladda federaalka dalka Soomaaliya aqalka hoose ee kamitoloy ee maamulka sayto Jubbaland hasi ahaatee ee siyaasiin kale badan oo aad iyo aad balaaranta inta sanku koob koraynaya ADAD aan ka hambalyeeyay in asaga markaas ay maamulka Jubbaland magacaawo xilka sayto een run ahaantii horta een waa arin ADAD lan ka faraxo way een inkastoo dadka qoomiyadda Soomaali Bantu een kalayn kursiga number 1 ee maamulka sayto Jubbaland waayo maadaama ay majority ga Jubbaland een makafladooyan maamulka sayto Jubbaland in hal wasiir iyo hal cornel iyo ilaahay kironya iyo intaasi welcome ee markii in ayaga la siiyo inkastoo een siyaasiin kale oo kamid ah een Somali Bantuuda oo ku sugan qurbahan iyo aad iyo aad arintaasi ee ka dhaliilayaan ayadoona laakiin een ahayn een xildhibaanka oo markaas ama wasiirka la magacaabi in asaga inka ii wayan balse maamulka Jubbaland ayaa kali ayaa inta badan ba ka eedayoyan in ayaga dadka Soomaali Bantuuda oo majority-ga qaasatan dadka een shambaraada la dhahaw oo jubbooyinka inta badan kaso jeedan oo reer goleedka ah ayaa eed wali shoba dhaliil aan ka qabada jiran iyadoo la ogaayna in siyaasadda ay Jubbaland marba markii kasii dambeeyto wixii markaas ay ka bax doonaay tan ogaayna waana sidii aan la socday tan hadii aan dawladda federaalkana maamulkaas ay to ayaa aqoonsanayti kaliya lama sana
ayadoona la tilmaansan yahay bisha sideeday la filday in maamulkaas ay to ka akaadoon kulan walis ka baha doon aniga war man hayno ee siyaasiin fara badan ee maamulkaas ay jublaan doon ka hayta hadaba in may rabay in aniga hal ila ma ka taabado markii aan gudaha aan dhaxgalno dadkeena siyaasiinta ina al aan hambalyeeyo in dhaqdhaqaaq badan hal suubiyo wax idiid aan faylanto way inkastoo aan ka baaqay aan aragay in dadka siyaasiinta kale qofka markii asaga xil magacaawo in may bulshadas aan ku suugdooy ama ka faladooy soo dhaween wanaagsan in asaga muraal jablan galiina oo niyad lan dhiso sidii asagan aan ka faraho oo yaani may dhahayaan helyeena yaani wixii asaga lan ka targalaysi lama jibbar asaga aan qabado hasii aato laakiin dawladda Soomaaliya ama dadka siyaasinta Soomaaliya hadii ka jiraan aqalka sare iyo hadii ka jiraan aqalka hoose iyo hadii federaalka dhanba kamid ayaan iyo hadii maamul goboleedka kamid ayaan ayaa la ka baran yahay markii siyaasadda ay ku cusub yihiin in ayaga shacabka ADS wajifaylasan ka jiidadan iyo ugaasida iyo suudaamada iyo dadka shacabka markaas ayaa metelooyaan in ayaga ADS jiidadan laakiin muddo ka badan markaas ay sanka intaagan laakiin taas ADS macnaha een dadka shacabka een awasha aqeeshooyin ku kooyt noos deeroyta een an ka cabadan hadii dadka siyaasiinta ayan hadii ka jiraan iyo federaalka ba hadii ku hata shweelooyinka iyo arimahaas ay idiyata dadka qaarshood badiya ka eedayaan een wal een useeb oo Soomaali Bantuuda kale la ka saw ma aha een laakiin dadka siyaasiinta ee dalka Soomaaliya inta badan ayaa basaas aan badanyan ayadoo doorashada wadanka Soomaaliyaan ilaa ay hadeertan wali hanka dheena qof iyo hal cod ee markaas ay lan ka doorado balse een kaliya soo doorayaan dad oo marka een oo metelayaan shacabka reer Soomaaliya hadii ka sajeedan gobolooyinka hadii ka sajeedan ee wadanka oo dhanba een laakiin markii anaga siyaasiinta een dib anaga gudagalno oo dadka Soomaali jilaad iyo Soomaali jareerta siyaasiinta wali hawarka shal duunyan hatta hadii siyaasi walba aad ay tahay may eedeedan haboonta horta number 1 may way een haddii aad hel rabta eedeedan haboonta in adiga een kuwa marka een metaloid in mar walba adiga xariir la waldato markii aad xariir la waldadooytan may ADS aan ka haboonta in mar qaati meel king roo wixii aad aan qabadooyti wixii markaas soo biyooyto adigoona aan ka fanfanayn oo maana aan ka fiinyan king ka ahayn laakiin may ADS aan muhiim aan ate qof walba wali soo soo biyooy may waaye sidii aan la socotan in qof warbaahin meel oo roogto markaad ka ahato warbaahinta meel king hoogas ama king hoog doonadaas ama mar walba adiga king sheegayaan wali adas soo biyooyti ay kamid ay waa ila adiga markii kowti may metelooyadatay ana dadkan Soomaali Bantuuda metelooyadatay oo lanka saw dadkan Soomaali neerifka ama Soomaali Bantu ama Soomaali jareerta marka adiga hadii dadkii oo aad metelooytana anka hirinayna een idaacadii ayaga inta badan afyo ka aftarsado oo aan loo qodiyo ka baha iyo aan badan yanana aad aan hariiriyoyna anka warhayna qaab noo ee marka rabta aad in adiga mo taagara ka halo ama ba taagara badan aad ka helo ama qaab noo ee rabta dadka in aad kiinka dambeyn ama naftar ka ban sida rabta in aad koob baradan walaagi aad etaba ilaa ninka siyaasiga may lan baahayn in asiga furfuroonaado in asiga furfuroonaado bulshada hariiriyo xanaaq badan joojo ilaa haddii aad iska xanaaqto la ilaa aad la danta ka soo waayti ilaa may way in siyaasina faada in aad nagada dhato ama kamid nagada dhato macna ama xil sarana qabade iyo rabo dhato wanaad shacab kana maana in maxariiriyo ama ninkii wal oo sheegana ganfurkan taage walaa taas adala danta maana ka soo waayti marka inta badan meelanka baahan ninka siyaasiga ah in asiga fahmo wehe dantis ata meelan baahan yahay bulshada ka hirnaado si aan wariyash idiid in xariiriyo xariir badan lahaado in ina communication kan si sheegaya kamid ay maana mar walba isdhexgalka sida da wasiir Abbas Ibrahim ee maamulka Saito ee aan ka magacaabi waxyaabo badan aan aragoon in oo sukurdhiisu mooy maamulka Saito Jubaland iska xir badan soo biyooyo eedoo marka in tusaalooyin far badan ata kuwi horan san qabadan ee kuwi oo hadda kooy doonyan maslan maana dadkii hore ay naftar shoo xariir soo biyaan laakiin markii aad naftar ka barta media aad nafta galo ya kaliya asharakin ata waxyaabaha qofka bila aadinka mar bow 10 ay in asiga la raw in ogaado ilaa bila aadin ko dhan isku mid ma aha meelkii yaawe in yaani wasiir Abbas in wasiir kala oo yaani ka siisaray ama
kasi dambay in koy doonada oo kasi yaani kasi yaani farfar on naad badanada oo ilaa kiyaweyn koyo so marka inta soo dhaw making atay 10 yaal far badan eedi eedna aha bond in yaani qof yaani bulshada eed in ka dhaxmo muuqdo mar walba una in bulshada la xariiro en hasiyato en aramaha kale meel jiraan ma atay en inkastoo siyaasad en hadeertan wadanka Soomaaliya ka dareerta eed sumaysanta bal dha qoraale ba sababto ah wayo wadankii oo dhan ayaa doorasho soo socoto en wal ala wale dhid doonada oo nin ogey male tii aniga jubbalaan adiga ka hadalno kulan la socotaan ba xaaladii hada meeli marayto asi aato hirshabeel in aramooyin farbadan jiraan maalso koobo koro wadankii oo dhan madaxweynihii ayaa halkii ka dhamaaday en madaxweyni kale xuseeb la dooraday la dhahay marka aramaha inta malka soo koob qoraado laakiin muhiimadda ma atay in mar walba ninka siyaasiga ay hadii asaga ana baarlamaanka sare iyo baarlamaanka hoose asaga kamid ay ama hadii asiga wasiir asaga ay ma ilaan baanina asaga bulshada ku muuqnaado sida oo kale hada wasiirada Maryan Awes oo atay marka wasiirka kalumeysiga iyo qeyraadka ee badda ee dalka Soomaaliya oo dhan ya atel ka day hadana may mudase dad badan oo Soomaali baantu hadii aad warsato maana magaajya ka saase makasan iyo qadhan taas may sheentay sababta ee amala maana communication ka inta badan ma badiyooyto dadka Soomaali baantuuda ma xariiriyooyto warbaahinta Soomaali baantuuda ma xariiriyooyto maana meeli dad aan badiyan ma buq warhayt ilaan adina ku rabo shaqadan atta ilaan dadka ina ka saa xariiriyaan ma ka sweediyan maaha ilaan adi maana taa shaqada dadka adi is baraas sidii aad maanaa horumar aad indirto ama ina xil kabir kamaalan soo socodan si aad yaani in ka barmoosto ama kursiga marka aan sababsato ama qof aad maanaa kiin dhawyo ata naftar share recommendation ahaan ama wala ka nagadaas aad wakiil ka nagadaas oo kuraaska say u soo nasiib un waldada aad hadii helaasa tamaylan baahinyo in adiga bulshada ka hirnaato metelan hadii aragto madaxweynaha dalkan Mareykanka markii Trump oo maanaha in haayay helka in aragayteen madaxweynihii ka sii horeeyay may ahaayeen in madaxweyne Barack Obama Obama markii aanu la fiiriyay Trump ay la muday waxyaabo badan in asaga soo kordhiyo laakiin hadii isin walaalayaalo rabtan madaxweyne doortan rabtan may dhay dadka shacabka Mareykanka may in ka baaqi waa in asan doortan in madaxweynaha Joe Biden la dhaaw marka saas oo kal adna maanaha siyaasada in shaqeeyto lambayni maskanta saas amal in fikirto ilaan hadii adale in is horseeto adale maanaha in wal ad dibkiin jeeno bir ka maalan adiga ka dhagaaqto in hada taas may naqadaase maanaha wal adale may way in aranta adale ka dheeliya naqadaas taasna marka ma haboonto in kastoo eedna muhiim ngat in aan ku buraarajiyo in dadka siyaasiinta oo eed in jacayl in ayaga xilalka sarsare ee ka qabadan wadanka Soomaaliya en daawadiyal barnaamijkayna inta siyaarow ina ka saaf jaro maanta hadii la yiraa la kanagado ma yiraa dadweynaha in ayaga deersiyaan en barnaamijka kan asaga ah oo marka aad qiimo badan yiin mar walba wana en la socodan dadka siyaasinta en waxyaabo inta badan bulshooyinka en yaani ka tabadooyaan in ayaga la socodan ayaga naftar show waxyaabaha ka maqan yi sidii ayaga u ogaadaan oo naftar show ba credit iyo aan helan ama credit damba soo socdo aan helan marka taas ayaga muhiim ah ta nin walba meel dhahay meeli aad ka sajeed ama nanka aad markaas ay metaloid waa in adiga ka dambeeyta mar walba unana la socota xaaladis wixii markaas ay ku soo kordhiisimi nidaamki asaga ka sugan yahay xilligaad halka laakiin doorada maalinta in ka dambeeyta meel aan weelna inti adaa macnaha kuraaska ka fadhiidna may la baahan yahay taboqoshoyin yaani billi at least hal mar ama saddexdi bilood hal mar ama hadii kal may la baahan shanti bilood lama mar ka dhigto ama hal mar aad sidaas halkii ga baahan ilaan adiga go'aan go'sadaas sidii bulshada markaas ay iyagana en farxad badan kiin ka hayaan ilaan mar walba waa deeda si soo booqdooyto ku warhayto dhigtiyo hanuun dhigan sidooyto ama dad wal un soo biyooyto waayaa aad iyo aad muhiim ah ayaan way marka ma ilaan baahin yahay in adiga taasay ku warhayto hadii adiga een siyaasiyad ee hadii aad hadda rabti in aad siyaasada ka beerto waa in mid kale in ka weyntana waa warbaahintana waa qofku koowaad markaas ay ina kooyir lahay waa bulshada hadii laakiin warbaahinta yaani ada kamada adeegto ee dhinaca si kamarto kulan adeeg danta ka soo waayti taasna may way ina adi iyo macnaha may la dhahay cilmiga iyo halhi markaas ay ka deersidi waaya insha Allah barnaamijkaas ay hegga ayaa ka saaf jaray ina si la soo siyaan oo ah muqtar America marka may ka deysidaytana telefishinka Somali Bantu TV iyo Native Somali TV
studiyaha singuko ee dalka Mareykanka ma isin leh kun dambo oo xiisale aan it waano wanaagsan dhamaan meel walba singu sugantan amaana Allah.